waxaan arkaynaa xataa meedad xaal la soo dhigay waan qurxoonayn oo dad reemiyi dileen hadii 32 sano sana aad yaa daaroday ka kaoy aan leedin oo aan ka wadiin waa arin aan de fiicnayn ummadu sidii barigii aad qiyaam jirteen ama beenta loo sheegi jiray ama ama wax loo dhubi jiray ma aha leel kas ciidan baa ka jooga laas aan waa 187 waa ogahay mariixaan iyo marka la isku geeyay iyo weerdhac waxa ka jooga 203 waa ogahay ma jeerteen labada tiri karo waa ogahay eel wax allaala wax daarood ka haray oo ka maqan ma jiro jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarad iyo muxaafad shacab iyo dowlad midnimo midnimo la idinka doonaya haddii aad nabad qaadanaysiinna midnimo ku qaata haddii aad colaad qaadanaysiinna midnimo ku qaata aad inaan u soo dhaweeyo go-aankii ka soo baxay guddida beesha habar jeclo oo dhacdhacaadinta kalsoonida la siiyey nabadoon cali xirsi cabdi oo halkan oo hoteelka daaro ee magaalada burco wareysi gaar ah aan kula yeeshay ayaa waxa uu tacsi u diray ciidamada kala duwan ee ku geeriyooday dagaalka magaalada laas aanood isagoo ugu baaqay garaadada gobolka sool in ay si habboon ula dhaqmaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan sida oo kale nabadoonka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay go-aamada ay soo saareen ergada dhexdhexaadinta ee xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah waxaa lagu baaqay dhinacyada inay si bilaash shuruud ah ku aqbalaan go-aamada la soo saaray waana ka nabadoonka oo qodob badan iyo kuwo kale ka hadlaya anigoo ah nabadoon cali xirsi cabdi kuna sugan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro horta marka hore dadka walaalaha inaan u tacsi u diro dadka ku geeriyooda dhammaan Soomaaliland dadkaas ciidamada qaranka waxaa dhintay waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun allah u naxariisto waxa dhaawacana allah booga dhayo kuwa kale waa dhalinyaro soomaali laftigeeda lasoo qalbay wixii ka dhintana allah u naxariisto waxa ka dhaawacmana allah u booga dhayo halkaa markaan tacsida uga gudbo waxaan kaloo tacsi tirayaal u dirayaa dadka muslimiinta oo walaalaha oo isku ehelka oo wiilii abtigiisa oo ceelafuun ku diriray ayaga waxaan leeyahay wixii dhintana allah u naxariisto wixii dhaawacana allah caafiyo waxaan leeyahay war xabadaasi maantay manaasi ma ahan ilaahay ka baqa xabadaa joojiya xabadaa joojiya xabadaa joojiya qarankan iyo ummadan iyo islaamnimada iyo midna kuma fiicno xabadaa maanta joojiya baaqa baan ka dirayaa aad iyo aad baan baaq uga dirayaa xabadaa joojiyaan leeyahay qodobka kale shirkan jareed waxaan rabaa inaan ka iraahdo markaan baaqaas u diray caylaf weyn waxaana leeyahay dhammaan dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan hadday tahay guddigii xalay go-aanka soo saaray beesha habar jeclo iyo hadday salaadiinta iyo guddiyada kale iyo kuwa ka yimid galbeedka iyo kuwa barigaba tahay dhammaan culimada caama aan ku dareerno arrinta adabkaana aan diminno sidaasaan kusoo jeedin lahaa arrintaasi markaan halkaas kaga gudbo waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo arrinkii dhacay 25-kii bisha waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan la balayseynin waa arrin aan aad u qurxoonayn waxaan arkaynay xataa meydad xaal la soo dhigay waan qurxoonayn oo dad reemiyi dileen ayaan arkayay marka waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarad iyo muxaafad shacab iyo dowlad midnimo midnimo la idinka doonaya haddii aad nabad qaadanaysiinna midnimo ku qaata haddii aad colaad qaadanaysiinna midnimo ku qaata ilaahay subxaana wa tacaalahay waxaan igu ducaynayaa midnimadiina inay idin xoojiyo midnimaa la idinka doonayaa midnimaa la idinka doonayaa midnimaa la idinka doonayaa isku duubnimaa la idinka doonayaa mad madowga dhacdina inay ubaxaa la idinka doonayaa waxaan kaloo rabaa aad inaan u soo dhaweeyo go-aankii ka soo baxay guddida beesha habar jeclo oo dhacdhacaadinta kalsoonida la siiyey hadda garo laba ninkan wada qoslido waxaan leenahay ummadan iyo qarankan iyo dhulkan iyo ha loo turo wixii waqtiga dheer la geliyey ha loo turo baan leeyahay ha loo turo yaa laga fiirin dantaydu ma ku jirta waan arkayay ururo ka jawaabaya durba arrinkaasi ururada dadka shacabka ayaad cod ka rabtiin shacabka Soomaaliland waxaan kula talinayaa inay go-aankaas si bannaanbaxa oo kalsoonina u taageeraan oo loo soo dhaweeyo waxaan ka codsanayaa saddexda dardaar ee dowladda Soomaaliland hadday tahay golaha fulinta oo madaxweynuhu ugu horeeyo hadday tahay golaha wakiilada hadday tahay golaha guurtiga intaba inay arrintaasi waajibkooda ka gutaan soona dhaweeyaan ayagoo ummaddii mas-uuliyadda u dhiibata u turaya oon kuraastooda iyo danahooda iyo xisbiyadooda iyo siyaasadooda eegin
waan kula talinay arintan la soo dhaweeyo arintan garmaha la isqabsado arintaas aan aad ugu baaqaya arintaas soo laaba kula talinaya waxaan idin leeyahay war isku duubni war isku duubni war ilaahay subxaana wa tacaala ummada talalaba oo talalaba isku taalay oo aad ku soo gaartay heerkan waa tashi isla go'aamin cabdiwaraaba ku filnaa jirtay boqol cabdiwaraaba soo baxday talada ha la qaato arrinkaas aan soo dhaweynaya ururada waxaan leeyahay dadkaad codka rabtiin dadkaad codka rabtiin dadkaad codka rabtiin madaxda qaranka waxaan leeyahay dadkaad codka rabtiin codka dadka lagu yimaadaay ummadda ha eegto in gooniheedu ku fiirinaysaay ka ilaaliya waa ummadda danteeda ka hor imaanaya arrintaas halkaas aan ku gudbaa somaliland waxaan rabaa heer inaan ka idhaahdo dhowr nin oo ka hadashay meesha la yidhaha gaalkacyo midig ayaa waxa ka hadlay nin ninna wuxuu ka hadlay garow laba nabadoon ba hadashay nin caaqilay nin nabadoon sheegta ba hadlay waxay sheegeen in 22 sano dagaal wadi karaan waxay la hadlayaan waa ummadda galmudug waa ummadda hirshabeelle waa ummadda gaalkacyo la degto waxay sheegeen lacagta ninkii ka hadlay midig wuxuu yidhi lacagta galacad baa lagu maalgeli doonaa dagaalka la ascaano war maantay ummadda soomaali wixii ka dhaceeyabaa waxaa la geeyey ummadda soomaali wixii ka dhaceeyay anta laga gaday hul dhulkii howlaha guudo gaalkacyo ku yaala la gaday ayaa garacad lagu dhistay garacad iyo boosaasad reer galmudug waa hoos joogtiin waxaa lala hadlayo waxa loo degdemleeya waxa loo dardaaruurinaya ma aha somalilan waa adinka waa inaad ku xisaabtantiin waa adinka taa waxaa leeyahay shacabka ka soo jeeda galmudug iyo inkastoo galmudug la wada dego iyo shacabka ka soo jeeda hirshabeelle waxaa loo deg iyo dambley waadinka degadiinna hobyo way xiran tahay hobyo furta hobyo furta ka baxa gumaysiga hobyo furta baan idin leeyahay ka baxa gumaysiga labada nabadoonna waxaan leeyahay warda soomaali laguma noqdo inaad tiraahdo soo waxaa fartiinta aad dirayo waxay ahayd soomaali annagaa saan rabna ka yeelno dadka af soomaaliga ku hadla annagaa jigjiga joogna annagaa kenya joogna annagaa tanna joogna annagaa tanna diidni waaku sidaas uu dhigmayay haddii 32 sano aabiyaa daarooday ka kacooy aad leediin waad aaminka wadiin waa arrin aan dee fiicnayn dadka af soomaaliga ku hadla ku fiicnayn laakiin waxaan leenahay ummaddu sidii berigii aad qayaami jirteen ama beenta loo sheegi jiray ama socmo lux loo dhiibi jiray ma aha leer kas ciidan baa ka jooga laascaano waa 187 waa ogahay mareexaan iyo marka laysku geeyey iyo weerdhac waxaa ka jooga 230 waa ogahay ma jeerteen labama tiri karo waa ognahay wax allaala wax daarood ka haray oo ka maqan ma jiro dhaqaalaha ugu badan leerkas iyo waxa bixiyey iyo farmaajo iyo gruubkiisi iyo aranjani inta ka dhexsaa bixisay waxaas oo dhibaato ah isagoo madaxweyne qaranka soomaaliya hore usoo maray inuu maanta dagaal ku bixiyo qoladan koonfurtana waxaa la doonayaa meesha jareer weyne iyo digil imbiriflo baraawo ilaa inta ka dhexayda meesha layaha balad weyne in la kiciyo dadka la idinku kiciyo dowladda soomaaliya inay jirtaan la ogolayn ta somalilan inay jirtaan la ogolayn sidaas waa inay madaxda qaranku hasashe waxaa leeyahay qarannimada soomaaliya ama midnimo hadday tahay iyo kala guurid hadday tahda qabiil xul saaran hadduu jiro adaa sheegi doona waxaa lagugu baaqayo oo lagu weydiisayo oo lagu leeyay wax nagu sii oo lagu leeyay hay-adaha noo fasax bulaala iminka ku diiday oo tira afarka dowladda dhex yeeli mayna markii ninka bulaa jooga uu ku diiday ma nin qaato la baxa saaga kugu yeelaya waa kaaga si xaggeeya laakiin waxay iska dhigayaan inay iyagu dadka ka aqli badan yihiin maalinba kaarkay rabaan xoogo karaan war markii kaararka la xoogo jiray waa laga gudbay xasan sheekow farxaan allah u naxrisay waxaa tii hooy farxaanow dhiiqa lugaa lagu gala xasan sheekow yaan dhiiqa lugaa lagu geli yaan dhiiqa lugaa lagu geli yaan ummadda lagugu diri ka fiirso tilaabada aad qaadayso adigana taasaan ku leeyahay dowladnimada cid ka wakiila iyo isku celin iyo soomaali qabiil ka wakiila iyo ree ebeli xakumi maayaan iyo xuduud anaa leh iyo halkan anaa leh haddii la yidhaahdo soomaali dadka af soomaali ku hadla wada mar baa la qaybiyey afrika xuduudaha xuduudihii afrika oo la qaybiyeena si kale laysugu soo celiyo mooyaane iyo iyo wada ogol laysugu soo noqdo mooyaane cid qasbi kartaa ma jirto cid xoog qabiil oo qabiil day ugu sheegi kartaan ma jirto habarwacashadana habarwacashaa ka dambayn doonta insha allahu tacaala haddii dadka af soomaaliya ku hadla waxaan ugu baaqaya inay dhaqaataan shareecada islaamka ku dhaqmaan nabaddana laga shaqeeyo taasaan ugu baaqaya laakiin habarwacashada iyo qabiilka 32 sano kadib dee waxaa la arki waxaan maqli jirnay kaliyitalis laakiin waxaa soo baxay qabiil doonaya dadka af soomaaliya ku hadla inuu xoog ugu taliyo oo maalin bashaarka doono u gashado oo soomaaliya ku wareerto saasaa soo baxday taasaan dadka soomaaliya dareensiinayaa maxaabiista la kala hayo
كو هرا الله هي سمعنا تويدي هرا الله هاللي وشاقي وانا تألا قرن يقانا شرور دم عبستين هي هذا وحلو قولي علا مدري لكن دب بها لدري شرب بها لليه عايدة لغي هلي وضط ربي يقورعين وحلا يا محابيست هلا لدق مسيوع كو مدحنا كو اسكرتا وحلا يا محابيست يا لغو عيارين تاريخ بي سومالي دولا باي تاريخ بها الدين كلية محابيست شرع بها كيال وحان قاد وعطسر يا محابيست الله ودق من بري محبوس نقود دون تدي لما اوغو كرانو اما واحد دون تشيغة بري محبوس نقود دون تدي لما اوغو هلا يرى لي محبوس فهمي كي سحرسي برشة تي في برو ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلاين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121